hay'adaha samafalka iyo kuwa NGO-leyda ee localka, kuwa NGO-leyda ee dadka qaxiyay ee banaanka ay ku qaxiyay. Haddaan arka hay'ad meeshaa saabuun ku bixinaysa iyo kaloriin meel lagu shubo iyo saabuun lagu fara dhaqdo, hay'ad banaanka dadka ku seeraysa darar. Ilaahay baan ku dhaartay waxaysan weligeed ku fikirin ku fikiraysa, way naga guuraysaano. Waa guddoomiyaha gobol Kiiraan Cali JT Cismaan oo digniin adag u diray dhammaan hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobol Kiiraan oo uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono. Hay'addii lasoo qabto iyadoo wax u qaybinaysa qoysaska ka barakacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo toddobaad ka hor uga barakacay magaalada, sida ay sheegeen cabsi ay ka qabeen inay saameyso fatahaad uu sameeyey gubiga Shabeelle ee saameysa magaalada Beledweyne, isla markaana deegaansaday duleedka magaalada Beledweyne iyo deegaano ka baxsan magaalada intaba. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cali JT Cismaan in hay'adaha ka hawlgala gobolka ay qayb ay ka yihiin dhibaatooyinka ku soo laalaabta magaalada Beledweyne, isla markaana hay'addii amarla'aan lasoo qabto iyadoo wax u qaybinaysa dadkaasi ay la kulmi doonto ciqaab adag, sida in maxkamad la keenay iyo weliba in gobolka laga mamnuuco hay'addaasi ka shaqaynteeda, isagoona ku eedeeyay hay'adaha NGO-yada iyo weliba baawureyda inay ka shaqeeyaan barakicinta bulshada magaalada Beledweyne iyo furitaanka goobaha laga xiro gubiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne si ay biyo u soo galaan magaalada, uguna baaqay hay'adaha inay u soo jeesaan dhanka wax ka qabashada horumarinta magaalada Beledweyne. Waa kan guddoomiyaha gobol Kiiraan oo arrinkaasi ka hadlaya, waxaana hadalkan uu sheegay guddoomiyaha gobol Kiiraan Cali JT Cismaan xalay xilli uu ka hawlanaa ka shaqaynta in magaalada biyaha laga wareejiyo ama la yareeyo saameyntooda si aysan waxyeello uga soo gaarin bulshada magaalada Beledweyne. Hay'adaha samafalka iyo kuwa NGO-leyda ee localka, kuwa NGO-leyda ee dadka qaxiyay ee banaanka ay ku qaxiyay, banaanka ay ku qaxiyay magaalada ha buufiyeen, magaalada jidada ha u sameeyeen, biyo baxada ha ka qayb qaateen, $1 laguma bixi karo banaanka, hal shay banaanka laguma bixi karo. Annagoo biyaha hortaagan yaa qaxiyay dadkaa, ma col baa galay? Col miyaa galay? Dadka annagaa u madaxe goormaan yidhi biyahan ha laga qaxo, yaa iga haya? Yaa qaxiyay dadka? Waanu ognahay NGO-ley oo baabuurey iyo ciyaal yaryar oo magaciisi ay soo martay oo bakhti xaaraan ka shaqayna oo annaga biyahan xirnaba faruuraysa, NGO-ley waay, waanu ognah, iyo gacmo kaleba, gacmaha kalena waa la soconaa. NGO-gii iyo hay'addii isku dayda banaankaasi inay wax ku bixiso, biyaha cidda laga xiri lahay waay, laga ciri laayaa waay. Suma wallaahi maxkamadan la istaagayaa, cidda hal dollar meesha ku bixiso, ha la soo gudbiyo biyahanan xidhayna ha lagu bixiyo, ceel macaanoo buuriiga ha loo qodo, magaalada kanaaca ka kacday ha laga buufiyo, wasaqda biyaha oo meelaha ku godoonto biyo xareedda ku godoomiyeen booyada inta keenaan ha ka dhuuqeen ha ka soo daadiyeen, meeshii ay ka bixiyeenna ha ka wax beddela ha saareen, ama laami ha saareen ama jay ha saareen, magaalada ha nagala shaqeeyeen. Xanuun badan baa ka iman karaya magaalada, hay'addii meeshaa wax ku bixisa ciidamo boliis oo badan baa noo jooga, militariya noo jooga, inaba sugida noo jooga, sirdoon badan baa noo jooga, hal garaan hay'addii meeshaa ku bixisa suma wallahi xabsigaa tegisaano. Haddaad wax bixinaysaan developmenti soo aadano, developmenti soo aada, soo aada dhinaca horumarinta, soo aada dib u dhiska, soo aada. Maanta waxaan ku qabtay halkaa mid wada kartoono iyo caagado oo dhahaya UNCR aan ahay, UNCR waa hay'addii noocay u taalla, hay'addii soo ma ahayn hay'adda qaxootiga adduunka maaho. Goormaa annagu qaxooti noqonay? Goormaa reer Beledweyne qaxooti noqdeen? Goormaan qaxooti noqonay reer Beledweyne? Haddana annaga dadka umadaxa adduunkan wuxuu ma ahayn qaxooti? Horumarin baan u baahanahay, kabnana waa u baahanahay. Maxaa nalaga kabayaa? Biyo xireenkaa nalaga kabayaa? Waxaa nalaga kabayaa magaalada kaneeca ka dhalatay in nalaga buufiyo? Waxaa nalaga kabayaa biyaha wasaqda ah ee yaalla xareeddu meelaha ay ku godoomisay in booyada inta loo keeno laga jiido, banaanka lagu soo daadiyo, jay looga shubo? Waxaa nalaga kabayaa xanuunka adduunka oo dhaafada ku noqday ee korona la yidhaahdo? Waxaa nalaga kabayaa isbitaalkeenni waa qaawan yahay, dawo inala siiyo? Waxaa nalaga kabayaa waxa aadamiga macno u sameynayo adeega ha nalaga kabayaa? Nalaga kabin mayo xoogaa bariis iyo kartoon la wada iyo sasanyeyri $2 iyo saabuunta dharka lagu dhaqdo shan senti ayaa qof dumara iyo baaldi ayaa subaxii banaan la soo istaajinaya, 12 maantay banaanka taagantay, waxaa dhan oo lasii $5 ma dhabo, $5 mana waxaa lamanu siiy ilaa maantana banaanka lagu hay. War ma qaadanayna? Haddaan shalay indhaha ka qabsanayna maanta indhaha kama qabsan doono. Hay'adda wax bixinaysaa warqad baan u diray maalintan xafiiskeedna,
نلسه وذاقان الواحد ضدك هو قبل إنسان وإنسان لب أونلي لب هاي إذا سو جواب لب بس هو كلام هاي لا مسلم حرام بيك شغينا سوما وإن نوتهاي معناه دو ماها إن إسكاه الله يما والله ما إسكاه الله هذا أنا كه أدنى شيء صابون كوب عليه سه إيو كلورين ما لقو شو بو إيو صابون لقو فرناك دو هاي أدنى كعادتك كسيري سادر إلهي بان كوب دارته وحي سنولي قد كفكريني كفكري سه وين نجي قول إنسانه أوف وابحي سه أمر كان هاي دان كوش غينين دات كان لو هذا كانوا بعنا أمر كان لقو شغين وأو بعنا دل كان ناك مضح عديدة أوه كان سموه برجع برتدي وكعسانه سدوا كلا قدوم يا جبر كيران على جيت عثمان يا بقادية دلادة دلادة فدرة كسومالية لا جرب تاعن تقول شدوا جبر كيران وحنا وقدر بدأ دلادة لحياة سومالية إن يصير لا بلا عطوا دلادة كده كوعدل بد بعدين تيجي واحد وقبش شدوا بقول شدوا جبر كيران سدي لو قبض بعدين لها فتهاد سول على بته وبيجا شبل السنة ضربه وكجي سما جرت بردوينه وعلى يراه ذا وحكة سوا يسكتي يقول ماها ولكن حتى سياسة أنانسك كوسامي أو كهلا وعيرة سياسة دو وسكودي يقول ماها من هذا وياي قفكم مركو مدح أغسطس وغانك ودن نغضو مثلا مدحوين مركو ودن كنغضو صبح عسى ولول وسهيري ولول من هذا ماها مركو من السماء هادي شغالة غبانا ينا وسكودي يقول شو حق عليك دولة الصومالية وحال يري دي بقى دولوت لقيه سو أحسن وامغلان لكن إنديه سو أحسن ماركان دولوا ميلهم بدن وان علكو أولين والدولة دي هراء دي بقى دولوت يكدي جان قبل كان يدق مدن ما أنتن خن الله يا قبل كان هيران بقى دي بقى دولوت يكدي جان دولة الصومالية ما أنت جرتها دلال بان نامو غدا دلال أي نار صافرتها نوم وقت، وحنا نوم وقت وقولوا وسيروا يمانية، أو ما حد كسبن تين لهاية، وحنا نوم وقت إنجنيره لصوت دريه، أو ليه هو بصوت أجا حالة البلد وين يوحي كسبن تشوين لين لهاية، وحنا نوم وقت قرمت تكنيكال تكلوا تشوقة، عبيس كبراي مزر كيكسر عضة، أو حال كوارا أرجع نلا استعماله، وعلينا دول دول تدارسة، لكن نقفلنا، من نقفلنا. دولة الصومالية دلال كيدو نقوم فيلا ويد دلال شواغرينا انت هم بمانا غبيجل عندنا سواء اكتاب مانا غبيجل دي بيقى الدولوضة عن هاي رئيس الوزارة حسا علي غيره سياسة دواء عدد لا يسكد دري عاوة مرة بينا اوشر لحظة لكتو وحان كعود سنة يا سياسة يا لقالة يا ابني يا وحوالبا وحلقة مامولا وحفيسك اساك تيفك حفيسكم بضع ذكي هوا وعن كل شقينا وافر بال افر بسوا بالد دولة دولة ذاك متشي وبالد ده تشيب له ليه ساعات ده ربانا ناك حيستا دولة الصومالية بالوية واهيسا ورعب كل الصومالية أجمد هداي دقارة تاي هداي عيدا تاي هداي سياسة تاي هداي وحكة تاي مقدسي سودا في لاي معنيه ده ماها مقدسي أنت عويله ورين أنت ده الصومالية ذا تشوفه أنت ده الصومالية ذا تشوفه دولة دول الناس وقومتي لكن نقوم فيلنا ما نقوم فيلنا ما دليلنا الدولة دين، ونوسو قرمت، وبهلك الدولة ده أندبي قد دولارنا قديم، لكن وحيسن نوشيجين، علك عن عبنه، ورمال بنك كتبنا هاي، وحل جاسن جوجنا، نبتهنا على غيب سو، وعند دولة الصومال كعبتنا، نبتهنا على غيب سو، وعند دولة الصومال كعبتنا، جعان وين ينوجو أديكان، إلهي بقى جعان وين، دولة جعان وين، جعان وين نربنا جعان وين. قال محمد اسماعيل كعسى، تلفزيون كصومال نيوز.